الدين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. وسلامتي وسلامتي. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. رمان ما تشرفت على كنتمي أو مدني هاي مدحوينه النهارة مدحوين الداهر يا لكاهن يوم مرودي سه حلي بانكا حبناها مدحدا يكسر السفارة دا سومالي لان إيو ابنه قبل قابين إيه حفلة تانية مناسبة دا مروح دا بدن وقا سارون نور دالعي إيو SSU كبدومية نور لمان إيه إنتي نما أتمرت شرفتا يهلقم فردي دابا إيه إنتي صحافة دا كلا صحوتا بوا سلام يا سلام عليكم ورحمة الله وبركاته سلام قيمة بدن كدب وحا رنتي مناسبة إسكاله وإنو كسو دويننا دمانتين وأنقنا أنو دي لسو دويننا وأنو دي كاكي بني مدحويني نوهري مدحويني داهر يالكاهين وحال كان سو قاني أنا كان شرفي قيمي تحي بلشدة غير سو مالي لاني لندن وسو دويني سايني حال كان يكون شرفته وان كلا قيم قالوا شرف بي تحي آدي آد بو مهد سنتي هيني نام مامستين وحاني أستانو تحي رنتي بلشدة غير سو مالي لان سيدا يمرو البو شرفان مدح دودة وقيميان آد بو مهد سنتي انت أكدي وحن شعلينا ندور كلمة دودو كوبا كي راهضو أنا قول شيئين مناسبة مدحوين ولي هي وصوحي دونو عندنا مر هدا نشوف ضلك كصوم غنا هاي هل كان انت تشوف تو حلا قو وحي هل كان يا لي وحي ضلك يا انوار كبين ندور كلمة دود كي راهضو او كوبا هدا الله هو دلو غلاضو وقو هرين waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa golaha baarlamaanka oo maanta ansixiyay xeerarkii doorashooyinka oo si miisaan leh u ansixiyay iyo guddigii soo jeedisay dhexdhexaadka ahayd ee arrinta soo jeedisay labadaba aad baan u hambalyeynayaa aad bay u mahadsan yihiin waxaanan rajaynayaa in khilaafkii halkaa ku soo idlaado oo ilaahay subxaana wa tacaala inuu aqbalo midnimada ay soo jeediyeen madax dhaqameedka iyo guddigii dhexda ahayd ee ay reer soomaalilana la qaateen sidoo kale golihii ay maanta ansixiyeen إن شاء الله تعالى وحين رجينينا قبول كاي ما أنت قوله أقبلين وحوي أغلبية بلادن كسو دوي إيو مركي هرو بلشدو أي قبول وين كقاب الشيء دبدي قدبا عرب كا ونأكسن إلهي نوقع ذو ويهال كا كل ما ذا خلافك وحلا تبي وحلا تبني إلا مواي ونروش ودن بعلي وحي انت عدف سيسن اينو هوس سولا نمادنو كودا مينو إلا استفرنا ماها إلا استيدنا ماها إلا استغيسن وينا ماها مروال بن ابن آدم كي عاددي ستايا وحو تبيو يوحو تبنا يا وي أولا يا مانا دمانا يا لكي سيوح مهيما ان لما رأيو ومربا مدحدا يهورتا الله اي ما رأيسو تا حمبلية دا مركن كي بادو وحان انتي قربة جوغ وحال كان لغدا واتي لا كلمة دا قربة جوغو يدو آن نان دفرين انا وحبادن كغيب قادتين لسمها دلك حدنا لباحل بوان انتي تبينايو midka laga dhawaajiyay jaamacad uu ka dhawaajiyay xildhibaanka
ragii horena uu ka dhawaajiyay ee dibta joogta yaan gaas uu sii shubin hadiyad jeeraale dalka sida aad ismiisa uga qaad qayb qaadanaysay dejintiisa iyo midnimadiisa iyo nabadgelyadiisa ka qayb qaata waxaanan runtii leeyahay mar horena hadal u eegaan idi haddii ay ninka London jooga ee wax bartay ee fursada helay iyo ninka jooga tuulaha miyiga hadday isku suu fikiraan ama marmarka qaarkood uu uga dabacsanaado dalkii iyo qarannimadii ninka aan waxba ku qabin ninka aan waxba baran ninka geedka hoostiisa jooga dee runtii wixii aa halka u timaadeen ee dunida ilbaxa u timaadeen ee aa wax u barateen ee intaa kumanaanka meel u soo socoteen dee waxay noqonaysaa bar kumataa waxaa labeeya waxaan isleeyahay qurba joogu way jiraan in badan oo ka qayb qaadatay siyaasadda oo sidan dee xildhibaan jaamacda waabay fadhiyaana waa xaadir oo boosaskii kala duwanaa qabtay heer walba ka qayb qaatay way jiraan laakiinse waxaan tabayaa runtii oo aan leeyahay war dhulkan aad joogtaan ee dunida maanta ilbaxnimadii lagu hogaaminayay ee aqoontii dunida lagu hogaaminayay wixii aa ka soo qaadeen waa la idinka fadhiyaa haddii ka noo yimaadaan aanu waxba kale nagu soo kordhin muranka iyagii uu nala xoojiyo halkaa wixii aanu ku haynay wax dhaamaa keeni weydaan yacni sida loo sugayo dhaqaalaha laydinka sugayo ayaa ilbaxnimada iyo aqoonta taalla halkan laydinka sugaya bal u fiirso kelmadda ilbax marka la leeyahay qofka waxa la leeyahay ishii baa u baxday ishaa u baxday yacni wuxuu arkay wax ka duwan wixii uu arkayay taasaa keenaysa inuu qofkii uu noqdo qof aragti dhaafsiisan intii gudaha lagu hayay kii aan waxba arag kii aan waxba baran wax dheerinu keeno marka waxaan leenahay runtii aqoon iyo ilbaxnimo halka aa u joogtaan iyo meelaa la midka ah wax laydinka sugayaa runtiina keentaan ee in laydinka warwaro weliba oo warwarka laga muujinayo qurbu jooga oo aa kontribuut garaysaan ama aa kaalmaysaan dhinaca xun waxaan leeyahay qurba joogo arrintaasu sax maaha meeluu joogaba waxaanu leenahay idinkaa laydinka filayay intaa in ka badan baa rajo laydinka qabaa rajo aad u weyn baa laydinka qabaa waxaanan leeyahay hadda lafteeda waxaynu tebayna oo qurba jooga ka tebayna haddaa London joogtaan maalintii horena xafladii laygu soo dhaweynaya waan ka yidhi ninka haysta London waa nin hindiya oo idinkoo kale ah oo ku yimi halkan isagoo ima garanna isagoo qurba jooga buu halkan yimi kii ka horreeyay ra-iisul wasaaraha la mid buu ahaa midkaasuna turkiya buu ahaa mayor of London waa nin meesha la yihahdo Pakistan ka yimi weydinkii ogaa meesha la yihahdo wasiirkii koowaad meesha la yihahdo yacnii qoladan kale Glasgow maxay ahayd Ireland Scotland baan ujeeda Scotland First Ministerki waxaasoo dhammi waxay signal muujinayaan inay dadkii idinkoo kale ahaa heer walba ka gaadheen war haddii halkana aa wax ka qaban weydaan annana wax nala qaban weydaanoo weliba warwar nagu soo kordhisaan qurba joogo wixii laydinka firiyey ma hadda maanaan dafirin in wax badanaa kontribuut garayseen ee waxaad tihiin intii aanu iidda u haysana islahayn intaa in ka badan baydinku soo kordhinaya qurba joogo geerigaasaan kaga tegaya waxaana leeyahay maanta ka shaqeeya
midnimadii dalka iyo isku duubnidiisa iyo nabadgelyadiisa ka shaqeeya insha allahu tacaala. waxaan uga gudbayaa runtii xisbiyada mucaaradka ayaan ka midka ahay, gaar ahaan xisbigayga taageerayaasha waxaa halkee kuwa joogo in badan ka muuqdaan iyo inta saxaafadda kala socotaba aan leedahay. haddaynu doorasho sugaynay dalku wuxuu jahaystay doorasho, aan iska dayno hadal tirada, aan u diyaargarowna doorasho, aan dalka midnimadiisa ka shaqayno, aynu u jahaysanno qof kastoo wax doonayo meel nabadabaynu wax ka helayno oo ku tartamayna dadkiina dooran lahaa oo midaysan oo meel wada jeeda baynu wax ku noqon karayna. waxaan leeyahay marka dhammaan u diyaar garooba inaynu ka shaqayno oo ka sheekayno wixii doorasho iyo nabadgelyo iyo degganaansho iyo midnimo iyo dalnimadeenna wax ka taraya oo aan isku dhigno xisbigii bediilka ahaa insha allahu tacaala. Soomaaliland waxaan u rajaynayaa insha allahu tacaala in isbedel isbedel insha allahu tacaala waxa weeye khayr qabaa inuu ka hirgala baan u rajaynayaa. waxaan aaminsanahay inay wadan tahay Soomaaliland. inta kale ee reer Soomaaliland ee muxaafidka ah ee ama kulmiya ah ama ku qanacsan sistamka, waxaan leeyahay wax culmanihini tartan un baa inaga dhexeeya. doqontu marka la xafiiltamayo in la kala tegayay moodaa culmanihin waxaa qalaa nagu yaro dheeraaday sanduuqii dhulka la dhigi waayey baanu isni dhulka ka dhigo, taasaa malaa qaarkayo la dheeraatay. waxaanu leenahay haddii dhawaqa iyagu dhaadheeraa ama aan naga aragteen dareenka kan waanu isyaray looneen raalli ahaada. waxaynu ku tartamaynaa un saaxada idinkuna dhulka dhigo isdejiya waynu tartamaynaa xoog xoog maaha, waa lucba siyaasiya. lucbadaasaynu cayaaraynaa si xaragale aan u cayaaro. waan xasuustaa waa xasuustayda runtii qiimo badan ku leh. markii 17-kii nalaga helay doorashadii ayaan Nairobi tegay, kadibna anigoo xanaftii doorashada qaba ayaa waxna soo dhaweeyey community reer Soomaaliland halkaa jooga, community aan reer Soomaaliland ba ahayn oo kale oo halkii maqaayadii iyo hudhaladii noogu yimid ayaa waxay qireen Soomaaliland doorashadii laga qabtay inay ahayd muuqaalkii Maraykanka iyo Westernka u ekayd oo la filayey in aynu ku kala dhaqaaqayno doorashadii, laakiinse aynu beeninayo muujinay inayn dalnahay jiro ma jiro. marka waxaan leeyahay qolada reer kulmiya warbaasha waa sidaase, haddii laydinka waa la tartamaya, weli laydinkama helin war, haddii laydinka helana waa la tartamaya. inta xanaftana taasaa ahayd hadiya jeeraabana waxaan isleeyahay oo aan saaxiibaday leeyahay, war ninka muxaafidka ah ama ninka talada haya, taladii buu hayaa, mas-uuliyaddii buu hayaa. ninka mucaaradka halkaasuu fadhiyaa oo gambadh baa halkaa u yaalla isagu inuu wax dhaliilo, wax toosiyo, wax ka taliyo, tarabuunku ka daawanaya. ninka tarabuunkaana ugu xaribsan waa idinka arkay kubadda marka la cayaarayo, ninka tarabuunka ugu xaribsan waxa ugu liita muxaafidka markuu gambadh soo qaaday ku barbar dhigtay shaqadii iskaga yimaado. adeer haddaad shaqada ka timaado aad ugu shaqo baanaanahay oo nala muranto, dee adaa shaqadaadii dayacay. annagu halkaa intii aanu kuu haynay ila shaqo noolama daran qaranku aduu kuu dirtay, annagu adiga inaanu ku dabagalo, ku dhaliilo, ku toosino oo ku saxno qalabkaaga soo saaraba ahay. haddaad adiguna shaqadaadii ka timaado oo aad gambadh meel nala soo hor dhigato, dee adigaa shaqadaadii dayacay. marka waxaan leeyahay runtii caawa ma doonayo inaan hoos uga dego halkaa. waxaan leeyahay idinkuna u dabacsanaada inaynu insha allahu tacaala jiha wada jeesanno. wixii aynu isku haynay wuxuu ahaa aan tartanno, aan tartanno, aan Soomaaliland wada ilaashanno. taana halkaasaan runtii kaga tegayaa. si guud waxaan u leeyahay
Soomaaliland de waxay soo martay 37 sanadood oo caa ku fuho maalinba ay meel marisay wax badan baynu qabsanay laakiinse wax badan oo ka badan oo inu qabsan kari lahayn baynu dayacmay wax ka badan an waxaan ay dadka aaminsan wax badan oo inta ka badan inaynu qabsan kari lahayn oo ay inaga dayacmay murankeena madalayska يا انتينا اركتدا غابن اي انغا دايعمين انينو حدي كلا جيدشو يو اركتي حدي جيرااله ان دافسيسناي وخا مالينتا جو marka waxaan leeyahay war dalalku state formation ka ama dhismaha dal boqolal sano u qaata laakiin si sadexii sodonkii sanadood intaynu qabsanay uu yeeynaan la soo taagnaan halkaynu ka soo dhaqaaqnay yeynaan eegi hadaynu doonayno horumar sameyno halkaynu ku soconay fogna aan eegi halka fogaynu ku soconaa waa sax in moral jabin meeso markaynu yeeynaan halkaynu ka soo dhaqaaqnay aynu wax badan soconno waxaan leeyahay runtii aan taay isugu duubnaano hal meel baynu ku wada soconaa maalinba yaani qof baa gacanta ku haya shalay madaxweynena gacanta ku hayay Allah barakeeyo meel buu soo gaarsiiyay waa taa aynu ku sharfaynay ku karaameynayno ee maanta ku maamuusaysaane halkan aynu ku soo dhaweynayno waxaan jeenay insha Allah taala inuu madaxweynena kalmadii ugu dambeysay qaaliga ahayd uu yiraahdo waan ku soo dhaweeyay kalmadda madaxweynaha dhamaantiin aad dhageysataan munaasabada madaxweynaha iskale madaxweynaha ku soo السلامتي الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد رمان ما تشرف تلك انتمي أو قوم ذي هاي مدح وينه نغره مدح وين داهر يا لكاهن يوم مروديسة حل بانكا حبناها madaxda ay ka socda safaaradda Soomaaliland iyo abniga qaban qaabinayay xafladda tan iyo munaasabadan quruxda badan ee uga saarun Noor Daalacay iyo SSU ka gudoomiyaha Noor dhammaan iyo intiina marti sharafta halkan fadhidaaba iyo inta saxaafadda kala socotaba waa salaam iyo salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatuh salaam qiimayn badan kadib waxa runtii munaasabadan iska leh waynu ku soo dhaweynaynaa dhammaanteen oo annaguna aan idin la soo dhaweynaynaa waan idin ka jeebnay madaxweyneena hore madaxweyne daahir yaala kaahin oo halkan soo gaaray anigana sharaf iyo qiimo ii tahay bulshada reer Soomaaliland ee London oo soo dhaweynaysa in halkan igu sharafto waan kala qayb galo sharaf bay tahay aad iyo aad baa mahadsantihiin inaan maamusteen waxaanay astaan u tahay runtii bulshada reer Soomaaliland sida ay mar walba u sharfaan madaxdooda u qiimeeyaan aad baa mahadsantihiin intaa kadib